dagaalku saameyn fara badan ayuu dhaqankii dhaqaalihii iyo noloshii bulshada ku yeeshay waana runtii arin si guud looga wada shaqeynayo cid kasta taabatay gudigu su'aalo badan bay runtii naga weydiyeen qaabkan howlaha wadnay idinkana si dhow iyo si gaar ah waxaan runtii anagu aan uga jawaabnay wixii macluumaad aan haynay aan markaa ku biirinaynay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa sheegay in dagaalka laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday uu saameyn badan ku yeeshay shaqaalaha dawladda iyo waliba kuwa rayidka ah xogtani ayuu sheegay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland mar uu maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay warbaahintu wax ka weydiisay shaqaalaha Soomaaliland iyo xaalka ay hadda ku sugan yihiin sidoo kale warbaahinta ayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland waxay weydiisay sida laga yeelayo shaqaalaha kala duwan ee baneeyay boosishanada intii uu socday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta markii saddexaad nimaadno golaha wakiilada gaar ahaan markii labaadna nimaadno gudiga joogtada golaha wakiilada oo runtii aan uga mahadnaqay gudoomiyaha iyo tiimka kale waa sunnaha dowladnimada runtii in lays xog wareysto hay'adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay'adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay iyadoo meelaha aan xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa sidoo kalena loo joogteyn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda qaranka oo runtii aad ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda ee sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayaan siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalaweynaha qaranka waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid a guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayayn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayayn lahaa iyo loo xoojin lahaa iyadoo lagu salaynayo sida xeerka iyo xeer nidaamiyaasha kale ka dhashay runtii ay jideeyaan ay sheegeen guddigu su'aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabkan howlaha wadnay idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii anaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaad aanu haynay aan markaa ku biirinaynay dagaalku saameyn fara badan ayuu dhaqankii dhaqaalihii iyo noloshii bulshadaba ku yeeshay waana runtii arin si guud looga wada shaqeynayo cid kasta taabatay oo idinkoo saxaafadayna taabatay oo shaqaale fara badan oo saxaafadiina ka mid ahdee runtii ay taabatay oo joogay gobolka shaqaale fara badan oo hay'ad shaqaalaha u diiwaangashanaa oo gobolka joogay taabatay marka runtii waxaan rajaynaynaa in ilaahay dagaalka inaga dhameeyo guulna runtii aynu ka gaadhayhay-adda shaqaalaha oo aan is-xogaal wareysanaynay taasoo warkayga uu ku dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarad ah waxyaalo badanna maxaan ku dhahdaa oo danaha shaqaalahana ka wada hadalnay maxaan ku dhahdaa sidii shaqaaluhu ay ku heli lahaayeen maxaan ku dhahdaa xaqooda iyo maxaan ku dhahdaa shaqadooda iyo sidii nidaamkii adduunku shaqaalaha ula xidhiiyayay warbixin gaaban naga siiyeen taasoon isku raagnaan u malaynaya in badan meeshan idinkuna aad sugayseen in war tibaaxo fara badan laydin siiyo waxaan ku soo dhammaysannay safgarad iyo wixii gaabee jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano maadaama dalku kolba sanad walba sanadka ka dambeeya uu horumar dee samaynayo wixii maxaa khaladaad ka soo baxaya wixii jira in la saxo ay tahay waw asbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa